السلام عليكم ورحمه الله وبركاته حالدو اسك دغين الى اسك دردري الحمد لله ان جوجو اسك هير سره جنرال كي هيران واين ود دقاقا ارما هيران بلد وينه ان وادوكتينا جوي دورشا لو جرا ان ورك قفنا سده وربا ودغا ان وحا جرا دد او ان ددنا ايده ددنا ايده كوريجيو او دنبن لهي نين كلا سارو او سده ايغو جعليين كدغو او سده ايغو ربان اماموله او وخي جعليين كهادلو او ايغا ربيتان كودو كسلايو او معارنمده sida ay ugu rabaan u dhigo oo wax qaso oo beenaalayaal in sida loo dhigo iyo sida loo yiraado iyo sida la la raba ma ahan in hadii aan idin ka soo bilaabo meesha gadaalo in kuraasta Soomaaliyo dhan marka la yiraado ninki iska maskeena ama iska oo nabad jecle ah in kuraasta sida la yaleeyo ogeedeen dad qabiilka laga soo saaray dad banaanka lagu celiyay dad kursigooda inta lacag laga qaataa qof kale la saaray in doorasho xalaal ah lama yiraado in haaran haaran u dhashay oo ninki lacag badan la dooranayay ah kursi xalaal ah dad aragta waqtiga ka dhigaayo laga soo bilaabo Muuse Suud iyo Luxuu boqol tignika wato kursi kiisa lama feeri karin dadka dhahaayo doorasho xalaal ah aqalka sare dhacday adigu ma waxaad sugeysaa kursi Muuse leeyahay in inta Luxuugo banaanka lagu celiyo gudaha in kursi Muuse lagu doortaa soo banaanka joogo in markaad aragto kursi xalaal ah danta ka dhigtay markaad aragto kursi xaraana danta ka dhigtay nin fiican iyo nin doorasho xalaal qabtay Soomaaliya kama jiro barnaamijka soo dhawaada noo sheer garee marka kursi lagu tartamo aad aragto ogaa qori dhishiikaha kursiga kor saaran markaad aragto mid la boobaane nin maskiin oo iska dukaan laha kursiga awl lahaa horta saas waa inaad u fahantaan hadii hebel uu doorasho xalaal qabanayo waxa la rabaa maamulka oran inta kursi oo taala in lagu wada tartamo oo qoondada 30 ka dumarku ay ka soo dhax baxdo qoondada dumar waa lagu tuntay kuwaani hadda igu eeday inaan arkay gabdhaha maxaad ka rabtaa iyo in ma taqanay ma saddexdi kursi hala gabadha beledweynaaniga kuraasida besmate la horto haduu isweydii su-aasha intaan aniga i weydiin 25 kursi ayagu oo hal laga qaaday 24 soo hartay 24kan 8 ku lahaaye adigoo baldumar la doortay ma aragtay in kuraas lagu tartamay ma aragtay kursi oo loo codey ma aragtay marka adiga in hebel fiican iyo hebel xun in waxa waayeen qabyaalada iyo nimba wuxuu jecel yahay horta kamid tahay in arrimaha beledweyn horta waa arrimo iska degan waxa jira fowdeystayaal farmaajo u shaqeeyo oo boor isku qaris ah walaa runtaan idiin sheegaa maanta uma soo gelin inaan qof iska cagasaarto laygamana baran laakiin anigu waan jeclahay ninkaas haddii habartii adoogay dhaleen xataa oo aniga ila dhashay oo ama iga yaryahay ama iga weyn yahay wuxuu qalad leeyahay inaan saaro wuxuu sax leeyahay inaan saaro ma ahan aniga waxaan halley inaan adiga ku saaro adiguna waxaad halleysaa aniga isaartid biri doorasho la qabanaa maantana waa shahaada bixinta saad ogtihiin saaki qalalaasaa beledweyne ka dhacay dadku ma dhiman oo waa la xalliyey een hadda waa jawi degan tii horena waxa ku dhintay 4 nin saddex hal mar dhimatay iyo mid dhaawac u dhintay 4 nin een doorashadii tan ka horeysay oo Cabdimaalig ay ku soo baxayeen maxaa markaa waxa soo dhiba keenayo waa dad farmaajo soo dirsaday oo meesha u jooga oo boor isku qarisa oo lafahoodan u baqayo ninkii meesha keensaday oo soo aruseen inay wax u booban rabo waayeen hadana adiga fahmin horta aday ku taala laakiin waa muhiim inaad soo fahanto war maxaa isku haya war maxaa isku dilay war maxaa isku qabsada horta soo ogaaw ay ugu soo laabo markaasad ogaanaysaa laakiin haday waxaad u tahay in cali garle ay diidna garle taas Soomaali waligeedna way qasnaane waligeedna nabad ma ka dhacayso waligeedna cadaalad ma ka dhacayso laakiin afkaadu waa inuu karo hebel aqalto afkaadu ha karo waligeed Soomaali markaas nabad ay noqonay wadamadii hormaray ka daba tagee nabad la helaa waa la isdhaxmara jididku waa furmaan qabyaaladu waa dhamaane laakiin ogaaw hadii afkaadu karin hebel qaldan oo dad kale qaldihiin marka adiga qaldan tahay in taas wal ratisi sin shida amala la iska daba wareega nabada aad raadinaysid cirka Allah geeyo in saakay ya fowdada bilaabay waa fowdada waxa bilaabay in niman ciidan ha bilaabay guutada shanaad nin xukuma oo baakay liira ha bilaabay oo xalay oo soo wacay farmaajo runtan walaa idin sheega in ma ku eedeynaayo in cali guudlaawo iyo dabageed ma ku eedeynayo sheeko horta waxa jirto haddaan idin banbanyaaniyo markii guudlaawo farmaajo beledweyne keenay guudlaawo wuxuu maagay xeeladayso dhinacaan mucaaradkan iyo eedkaas soo gaarin dhinaca qabiilaadkan iyo eedkaas soo gaarin ninka ku keenay iyo eedkaas soo gaarin oo farmaajo wuxuu fikiray marka ninkan inuu kor iyo hoos u ooyo haddii wuxuu asiga rabo uu sameey waayo waa markaan si sax ah idin ku sheegay moqta waad ogeedeen maalma ka hor in Itoobiyaan inta la keenay xabsi guri laga dhigay Itoobiyaan yaa amro oo Amazon hoos tagtaa farmaajo
باش إن اللي فهمه على الربا موقت اللي يسكو مداليو إن وقت السفر كله باجي أو محارة إن كان يريد الله قديك أسوه برضو كده بحال يريد بجيدا يالي يريد بجيدا حرتي يريد بجيدا سان يالي يحوالا حرتي يوحبالي أنا قلت بيانا محو كنو أمي صون ولا ليالو محو كنو علي قول الله وشالي فرماجا كاني فرماجا أنا حرتي ما أنت أنا مر لبعد ساحرت حرتي أنك سود دينو ولبا باكايا حرتي ما أنت علي قول الله وع تلفن ولا علي قول الله ويدي إن waa marku bariis halka waxa la arkay irida calguud laba uu xiran baakaay oo xalay farmaajo soo wuxuu ciidan wato oo dhahaayo anagu militariga hadaanahay dawladdan hoos tagna waxay nitraahan fulinayna waxaas meesha kala tagaal yiriin waxaan ugu waalan oo waxa taay madaxa ka jirane asigii wuxuu wato waa la iriyay raga u soo baxay jididkii waa la furay calayna waa xur hadda dhibaatadu marka waxay ka jirtaa in hirshabeel horta yey taag farmaajo kansare wuxuu rabaa asagu sida ay asagu uu rabo inay u shaqeeyaan hadday wax yar ka qaldamaan ciidankii oo dhan asiga hoos tago hirshabeelle ciidan ma lahan intuu wuxuu wuxuu leeyahay iridi iiga xira yuuna soo bixin marka in meeshaan horta taasi ka khaldanta waxa soo heeray marka aniga iga qusay waxa taa waa kursigayga cali guud la oorba farmaajo keen hadduu xirtana farmaajo uu xiran yahay in xabi iga ma gelin in kaliya waxa iigu banaan sidan saaka baaka ugu celiyoon uga soo day inaan uga soo day ilaa magaaladayda la jooga oo niraadan waxaan ugu tuugaa isbaara ma dhiga kartid ninkan dhaaf in intaas markay marayso in waxaa dhacday marka waxay ku leeyihiin anagu qaran aan u shaqeynaho maamul goboleedna uma shaqeyno qabiilna uma shaqeyno wax qaran la yiraahdo ma jirto nin walba yaan dheeqa lugaa lagu gelinay xasan sheekaha wuxuu yidhi waryaa hooy farxaano ka jog baakaay marka waxaan leeyahay nin kabkaa weyn aad wadataa wallaahi kabkaa weyn aad gashantaa isku badnaw kuraastaan ka hor leexo kursi la xiraana ma jiro kursi la boobaana ma jiro horaana idinku sheego kursi anaga aan lahayn cabasho kama imaanayso waa ku tartamaynaa ninkaan u garano jifada u garataana fuulaayo horta taas gadaashayda ka wareysan haddii marka baakaay lasoo waco oo mar etoobiyaan lasoo waco oo mar dabageed lasoo waco oo mar cali guud laawo lasoo waco annaga saameyn naguma yeelanayso kursigaa inaan naga quseeyo iyo in ninkii loo gartaa oo fuulo muhiimaddu waa taasa wixii la rabo sidii la rabaha loo dhiga laakiin sida loo dhigaa mar walba maahane sida saxda ahay wax u jiraana si kale laakiin dadku waxaa laga yaabaa inayna si saxan wax u ogeyn dad kale iska eedeeyana iska jecel yihiin ama aynu xogta fahansanayn waxaa ii soo haray in la boobo waa la jecel yahay ciddii rabtaaba ha boobte haddana meesha la jooga marka loo fiiriyo iyo dadka kursiga le lama boobi kara taasuna waa mid kaleeto meelaad ku qoranaysaa ninka ina loo boobo rabo farmaajo soo dirsadayo 101 oday oo jifadaaday kaa jirtaa waxbo ninaana wax kuu gelin ha ku meeraysan iyo ciidan imaamadan hiiska ridan dhiiqana lugaha la geli ama riinga camalan todoba codku siinayna wallaahi haddii beeshaadu ku jeceshahay ha ku doorato horta musharaxa siin wax ku raadina taasaa ku filan ha qabsada dhegta ha furo haddii dadkaadu ku jecel yihiin ayagaa ku dooranayo haddayna dadkaadu ku rabana kursiga ayagaa iska lahoo isha ma saaraysid ha ku daalina taas ugu gudub waxaa ii soo haray war xumatashiilinta war xumatashiilintoy meel naga fadhiista waxaa ii soo haray qoontada dumarka ayadana ma iloobin gabadhii batuula maa la yiraa maqaano dumarka u doodaysay oo qoontada ha la ilaaliyo hadda dhehaysaan maqlaay walaashay marna eedaday waxaan leeyahay markii koonfur galbeed dumarka lagu tumanaa intee jirtay jowhar markii lagu tumanaa intee jirtay qoorqoor markuu ku tumanaa intee jirtay maxaa aniga fariinta iigu soo diraysa anigu dadkii doorashada qabtaanba u dambeeya iga leexo 30% haddaa dadka kale ka keento diyaar ay iga tahay gurigaadan kuugu keena taasna dumarka gabarta u doodaan leh waxa soo heray hal kursi aan cabsi ka qabaa oo ah kursiga 19 ee ugaas kaasna markiisii horeba gabar loogu matalgelin nin ugaas inuu fuulo oo markay wax qaldamaan asiga gurigiisa inta la tago ugaas oo waxaan saxil dhabaanadii kala nahay la yiraa loogu talagalay islaantii islaawga ahayd ma joogtaa ma dhihi karne gabar naga ilaaliya horta sidiisa haddii hal gabar la keena xataa meel kale ha ka timaado anigaba isiiya kursi ree ugaas lihiin gabar ha uga dhammaato dhammaadkeeda ha noqoto ishayayna saarin faraha ka qaado kursigaas inuu wax hogaamiya loogu talagalay waa kursi boqortooyo oo sagaalka kale ay ku daba faylaan oo isagu 10 ku ahaado oo gurigiisa habeenkii lagu sharaa loogu talagalay guri naagu leedahay shir kuma qabsan karne banaanka naga marto haddii hal gabar ay lacala noqoto ina qolo la siiyo anigaba isiiya meel kale ha ka timaaday kursigaas yeena noqone aad iyo aad idin salaama maalintu idin wacnaato inta iska hadashaaho macno ma lahan doorashadu way dhacaysaa beriye dhace waa lagu tartama ninka habeenkii lasoo wacaho subaxii ciidan irid dhiganayo asigay u taalaa wuxuu ka bedeli karaa ma jirto waayd salaama.